kulantiha banda wadayaal meel kasta aad joogtaan oo barnaamijkeenan xulashada hubalada cadadkiisa labaadaad kala socotaan ama aad telefishinka iyaga jamhuuriyadda jabuuti caalamiga aad aga daawadaysaan saaxiibada sharaftale waa ini salaamaynaan salaam kar iyo laaba naga gudooma dhammaantayin baa anagoo isku duuban waxaan halkan u fadhinaa si aan usoo kala horno afar dhalinyaro ah oo iyagu ku tartami doonaa inay noqdaan hobolka baritool aanu ku faani doono dawadayaal dhalintuna magacdooda waxa ay kala yihiin ee afartee tartamaysa faatima qadir roobla u horeyni doonta yuusuf siciid khayre maryan gire muuse khadar cabdi sidaasi magacdooda isugu dabi xigaan muuqaalkoogii codadkoogana waad wada arki doontaan waan isla sixi doonaa haddii internetka aad nagala socotaan iyo haddii radioga jabuuta aad naga dhegeysanaysaan iyo haddii telefishinka aad naga daawanaysaan saaxiibayaal diyaar u ahaada faadumaan kusoo dhaweynayaa meesha haye faadumaan marka hore assalaamu calaykum anigada waxaan salaamayaa mudane maxamed meel kasta joogto caafimaad iyo cunno dhaaran baan u rajaynayaa anigoo magacayga dheeraado faadumo kaliin halka aan ka socdo gaatiga bulbula ay tahay heesta aan ku qaadaya ay tahay heesta xay bulbula ee horey hore ay shaqeynay horay horay waa tahay daawadayaal haddii aad aragteen gabadhii ugu horeysay afarta dhallinyarada ee ku tartamaysa barnaamijkan qaybtiisa labaad markana yuusuf siciid baan u yeedhayaa walaal soo dhawoo yuusufo asalaamu calaykum waxaa la yidhaha yuusuf siciid khayre waxaan galaa bilbila kaaqsayn heestan ku heysaynaya waxaa la abdulqaadir sanka safar baa la tegaya
waa tahay daawadayaal labadaasi dhallinyarada ah waxa ay ka mid yihiin afarta dhallinyarada ee iyagu ku tartamaya qaybtan aan wadaagayna daawadayaal qaybo ii dhaya ayaanu ku hakanaynaa dib baan isugu soo laabayna. Here at the Djibouti Ports and Free Zones Authority, being the number one and most dependable partner of Ethiopia is our core business. Currently one of the world's largest container ports and the biggest in Africa in terms of capacity, we are bridging the gap between Europe, Asia, and Africa to help investors make Ethiopia their destination of choice. Djibouti Ports and Free Zones Authority, your partner for doing business at the crossroads of three continents, the Khamesa Market Gateway. hay-adda korontada jabuuti waxay kugu taageeraysaa qaab wacan oo kaa yaraya kharashka faktuurkaaga soo socda. Haddii abonemagaagu yahay isosiyaal, iska jir ina aad daafta qiyaasta kuu dhigan. Haddii kale waxa kugu kordhaya kharash. Haddii kale oo aad qalab badan isticmaasha, iska bedel abonemagaaga. Hadoo ka dhiga inaad baqtayso muraawaxadaha iyo tariyaanta maqsinada cillada ah. sida oo kale waxaan igula talinay inaad ka sartaan fiishadaha qalabka aad doonaysa inaad baktisaan. Hadda telefishinka haddii aad telekomaad ku baktisaan ood fiishta ka saari weydaan koran ayuu cunayaa. bigalasani qolka gurigaaga ugu qabow. door bid inaad adeegsato wax biyaha qabow kuu kaydiya. oo iska jir inaad galaaseerka hadba aad furto. adkee daaqadaha iyo albaabada maqsinka kilimaseer kale. kuna qiyaashan 20 digrii lana socod dayactirkiisa. konteer kanacsan wuxuu saacadba saacad kuu sheegay intii koran aad cunayso. talooyin intaa ka badan u doona xafiiska ededeeda amba galbogoga internetka. talooyinkan waxay kuu suurageliyna si wacan oo dhaqaale ilaalin aad u isticmaasho koranka. korontada jabuuti waa horo socod iyo mustaqbal wanaagsan. daawadayaal qaybahaasi ayaanu ka salaamaynay ee markana hanu yeedho uun qofka xiga ama qofka saddexaad waa Maryan Gire. Maryan walaal soo dhawow, dabcan magacaago saddexan haddaad ugu celi sida aad ba u fiican tahay ee halkaad inooga timiday iyo dee heeskaad qaybtan aad kaga wareegay sidaad ugu talagashay inaad kaga wareegtid inoogu luqey walaal codkaaga macan waan ku sugaynaa.
markaan goor saxan salaama injeeriyaasha sharafta leh magacaygu waxa jira marin giira muuse xaafada shaqo muuse aan ka socdaa heestan ku heesayo waa kiina caasha qiimadu waxa iska la xawa gil qaad bas kale xawa gil qaad ma sha Allah hawo soo oo hada haaji kiina caasha qiimadu kiigo bilaabe kabu fiican yahay inaad ka shaqaysan ugu baahanyahay oo aad in badan heesto si marta aad ka ugu soo baxo oo dilaaco tanbadi ka soo shaqeeyay leedii kama baahsid wad fiican tahay anigu waxa ku siiyay 15 bucks 15 merci 14 et demi c'est vrai il faut qu'il travaille les voix voilà, la voix aussi encore pure non quoi 14 et demi 14 waa hagaag daawadayaal qofkii afraad qofkii ugu dambeeyay waa khadar cabdi khadar oo soo dhawaa walaal codkaaga macaanayno sida asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore sabjiriga sharafna waa islaamiyaan salaam ku soo magacaygu waa khadar cabdi riyaali tartankan waxa maanta ka qayb galay heesti ku qaadaya Umar Indha yare waxa askari yareeda odagii Aligab macallin ka macallin Aligab ale wadi markiyan askari galan arli gai nulenai eba udarton ogada hirsarai moktahai ilwadi askari galan arli gai nule nahi eba udarton ogada hirsarai nilago gam anahi tir la irkada nahi adiga hadal kanahi nilago gam anahi tir Like a bacanahai
لكن هول بدن بوكا باهي انا تيستو وكا هول بو باهي طلبات وحلي اني بكسو شغايه تنبدا تنبدا صدح غور بدك بعد تخوفا يدك بعد تنبدا تنبدا ان اتك بعدنا ما تنبو هدان لسعون ان هيسام نغوني كرتي ميزيسيان من نغوني كرتي قف وانا تنبدا لسعون كرو سي او نغوني كرو هيساف في عن اما او نغوني كرو ميزيسيان في عن كل كاتين بدي كل ما هو واحد كبعد لما ما صدق بدك بعد صدق بالبلنت هاي كل كا أبي بالبلنت أنا قوم أقصي لما يتمنى يبرد حلوان ما 13 ما 14 ما 12 دي ما 13 أوكي يا بابا أنك دي علبان هاي سيف لبا أفلان هاي دبعن سيدا سأياكو أبتر صدر إذا ما دخلب كسيدا ميل كستوي شوغان وسلامنا dawada yar waxaan ku hakareynaa qaybo ee ah qadarkaasi gadibna waxa aan qaadani doonaa oo ogaan doonaa natiijada dhalintan afarta ah cidii iyadu ku guuleysatay here at the Djibouti Ports and Free Zones Authority. Being the number one and most dependable partner of Ethiopia is our core business. Currently one of the world's largest container ports and the biggest in Africa in terms of capacity, we are bridging the gap between Europe, Asia, and Africa to help investors make Ethiopia their destination of choice. Djibouti Ports and Free Zones Authority, your partner for doing business at the crossroads of three continents, the Comesa Market Gateway. hay'adda korontada Djibouti waxay kugu taageeraysaa qaab wacan oo kaa yaraya kharashka faktuurkaaga soo socda. Haddii abonnement-magaagu yahay social, iska jir in aad daafto qiyaasta ku dhigan. Haddii kale waxa kugu kordhaya kharash. Haddii kale oo aad qalab badan isticmaashay, iska bedel abonnement-magaaga. Hado ka dhiga inaad baqtayso muraawaxada iyo tareegaanta maqsinada cillada ah. sida oo kale waxaan igula talinaya inaad ka sartaan fiishadaha qalabka aad doonayso inaad baqtiisaan hadda telefishinka haddii aad telekomaad ku baqtiisaan ood fiishta ka saari weydaan kuran ayuu cunaya bigalaa sarid qolka gurigaaga ugu qabow door bid in aad adeegsato wax biyaha qabo kuu keediya oo iska jir inaad garaaseerka hadba aad furto adkee daaqadaha iyo albaabada maqsiga kilemaseer kale kuna qiyaashay 20 digrii lana socday cirkiisa konterka la soo wuxuu saacadba saacad ku sheegay intii koran aad cunayso talooyinka ka badan u doona xafiiska EDD-da amba galbogoga internetka talooyinkan waxay ku suuragelinaysaa si wacan oo dhaqaale ilaalin aad u isticmaasho koranka korontada Djibouti waa horo socod iyo mustaqbal wanaagsan
hagaag daawadayaal markana hadee natiijadan baaba sugnaaya abdiraxmaan oo ciidee baa ku guuleysatay gabadhii codka macaaneyd faaduma kaliil roble guul baa kuu soo hoyatay waad baan ugu faraxsanahay walaal soo dhowow ma islahayd waad guuleysanaysaa haa wallaahi markaan istijaabiyey inaan guuleysanayaan waad garanaysaa sii garanayaa way sii garanaysa waa kalsooni buuxda taasi walaal mar kale codkaaga macaan haya saalim durmaag horay aashiqeeni heeskaasi rawaad buu ku jiray rawaadii qaahiro la odhan jiray ee la magac baxday qaahira ayuu ku jiray waxaa sameeyey aadan liiban dacar baa mirihiisa leh miisigiisi iyo codkiisana kuma sheegayo daawadayaal intaas unbaa barnaamijkii noogu idil yahay intaan ka bixin muuse quelle est la différence entre un metteur en scène et un réalisateur ah ça c'est la grande question le metteur en scène il met en scène les pièces de théâtre il met les personnages et les réalisateurs souvent ce sont des mots synonymes laakiin way kala duwan yihiin realisateur waa in badan waa cinema madad metteur en scène in badan waa ruwaayada ya quruxdiisi iyo kuwa caruurta u baraayo maxaan quraday personaajkii kuwa ciyaarayo maxaa kii ciyaaray unbuu dhexdu waatay isagaa baro sidan dhaho sidan dhaho hadeeyo kaasaa la yidhaahdaa maître en scène metteur en scène exact le réalisateur wa il est un chef il réalise ça veut dire le décor même les personnages il choisit c'est lui qui à la fin fait tout réaliser et mise en scène. Voilà. Ça la différence. Merci beaucoup. Daawadayaal barnaamijkeena intaas baan ku xireynaa Andre Fara Sara Muse Hassan Musa Abdirahman Sheikh Dandawi Alwan Burhan Maxamed Aden Duksiye Salim dhamaantii ma nagu isku duuban isma dhaafna saaxiibaya sidaas ciyaar ciyaar